salaad kadib waxaan u kacay furitaanka oo qura ma ahay malaal qofkii koowaadee laga rabay inuu jeexo waddada hadalka maanta aynu isugu nimay baa aniga ah madaxweyne salaanka kadib waxaan ulateeda badan kasoo boqolay sanaag maa bala saabkayg iyo maayarkii hawshii hawl badan baa taalay sanaag laakiin taanu u aanbabaxnay kula jiray waxay hawshii ninka la yidhaahdo saciid cawin caare marka duruufta lagu jiro aanu eegnay hawlaha inoo yaalla ee kale eegnay annagu de kolley waxa laga yaabaa sida madaxweynuhu wuxuu eegayo si ka sokaysaan u eegayna waa isagu dee tii qaran buu eegayaa ana wax laga yaaba inaanu dee inta badan ku binaysan tahay taqoyska iyaga annagu ta qaranka baan ka tegay haddana kolley aragtideedu waxay ku binaysan tahay taqoyska markaanu eegno dadka maanta jooga laba qaybood bay nahoo qaybta xumina waa isku wada qolo wixii isla wax hagaajiyana waa isku qolo qarankeenuna maanta jirindaabiyo uma baahnayn waxaa la yidhi nabiyullaahi muuse calayhi salaam ayaa ibliisu yimi markaasuu yihi waxaan doonaya inaan toobad keeno waa adigan ilaahay la hadlee bal inaan toobad keenaan doonayaa ilaahay iisoo weydiin toobadii furantay nabi muuse u tegay ilaahay la hadlay dabeedna waxaa la yidhi waxaa tirahdaa xabaashii aadam nabiyullaahi aadam tagoo u sujuud nabi muuse isla waad soo guulaysatay intaa yaruun ha sameeyo oo waxa lagugu xidhayba wax weyn maahee in yar baa lagugu xidhaya intaasuu ha sameeyo ayaa kusoo noqday ibliis wuxuu yidhi waryaha waxaan waxa lagu yihi xabaashii sujuud markaa iskii baanu isku diidnay bu kaa noloshii ayaa baanu isku diidnay waxaa la tiraha waa soo guulaysateen cafis baanu waxaa la sameeyay cafiska oo kule madaxweynuhu haydin ku dhawaaqo markay dee wax adkaadaan halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go-aan qaadanaya inta iyada iyo in badan oo kalaanu ka nimid waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimid in caari naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo baritigiisaa dambe waxaas inaga wada dhamaadaan waxaanu is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhigu ku xidhay waa qorshahay aanu ku soconay madaxweyne ee ahaa inaanu dalbarno cafiska annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba aan diidanayn haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmadaasoo qura baa la yidhaahdo halkan gurigan aynu joogno waxaan umalaya waa markii saddexaadi shirweyne aanu ku nimaadno madaxweynaha ku xasuusinaya labada goola horeba wanaag waynu ku kala tagnay laakiin wax badan nagama raacin waxaan doonayaa hadalka inaan dul maro uwe aanan hoosisii marka waxaan rajaynayaa inay maca maanta noqoto maalintii wax na raacayay intaa markaan ka tago waxaa la yidhi xijaaj binu yuusuf ayaa markii uu dhimanayo ilaahay baryay wuxuu yidhi allaahuma firnii fa ina annaasa yactaquduuna fa inaka laa tafcal ilaahay wii dambi dhaaf dadku waxay u malaynayaan inaad sidaa waxay aaminsan yihiin inaad sidaa yeelayni dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne inaanad cafiskaa bixinayne waxaan oran lahaa cafiskaa bixi wixii aan dhaafi ragga kale odhan doona asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim madaxda qaran iyo dhaqan iyo mister iyo culimo iyo da walbana isu timid aada iyo aada baan soo dhaweynayaa mar labaad waa soo dhaweynayaa shirkanan maad fadhinaa wuxuu kamid noqon doonaaba ila tahay shirarka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka dalka lagu urko intaasoo waayeela oo intaasuna soo shaqaynaysay oo huba nin waliba inuu in badanu dib jiray
oo caafimaadkooda qaar badan waxu dhimeen oo muddada ku fogday oo wuxuu shaydaan ka adeeyey oo aanay ka talinin oo aanay ogoleen u taagla ee dhibaatooyin badan ku muntay ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga soo gabagaboobo oo maxalla xalkiisa inoo wada jira dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal qof walba halka yidhi waxaan wax dhibaatada uu qof ahaan u qabo arrintanaa soo jeedseen marka hore waxaa inoo gudoonaa inaynu nabad qaadano oo nabad ka wada shaqayno wax walba nabad aynu ku dhammayno waxaa inoo gudoonaa wax walba inuu nabadda ku horumarino inagoo isu buuban onkaa shegsay arrinta dhibaatada sanaa ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen mid wuxuu ahaa nabad baan wadaa nabadda nala qabo iyadoo gudoono waa ka jawaabay ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeedseen saamaxaada madaxweynaha intau awoodalayay waa taqaan lama odhani waa boqoro wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa halkaasu markaa saamaxaad wadday samaysay sharciyana oo loo maro aniga oo wax wal oo nabad lagu helayaba diyaar uha ogol wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mid a haddana marna qof baan ahay hebelo adigu waxaa adaka mas-uula qaba ah waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid hawsha inta anigu iyo xilka anaya xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waan qaadanayaa waan fulinaya waxaa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonayna oo anigu karigii aanan goyn karayn dhibaatada maadka sitatimaad ciidankaasaama ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan ciidan xeerka madaniga shicibka lagu qaado laba maxkamadood bay leedahay mid waxa la waata ciidanka midna waata madaniga ah xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan xeer ciidan bay martaa ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin sharcigooduna wuxuu ilaahayaa qarannimada ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela kaloo tirsan oo nuulo reerkiisa iyo isaguba sidaa adinku aa wadaan marka dembi dhaco odaygi soo kacaayo oo lagu soo qayrinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro dembi uu gala haldhaafo laakiin ciidamo taama raaca maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqlaa maxkamad baa la saaray dembi buu galay maxkamad kuwa kooyn baa la saaray taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan waayo haddii iminka qof gaari ka dhaco ama gaari jiiro bilow kalena waa la xidhaa reer uroosi yimaadaano iyagu maxalka gaara baaku u xidhaada waxaa la waayn tahay maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa cadowga ma aha waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad waxaad maqlaysaa nin ciidana nin xabad kaga fogatay odayga ma soo dhex galo cid looma doono maxkamaddaa ciidamadaa la mariyaa xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu siiyay markaa sharci gaar ahay wixii adugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan kow ciidamada waxaa u qabsanaya saraakiin iyo askar waa kala kiis inamada halkaa jooga sarkaalkaa saree magacowda inay hor jooga mooyaane intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysto waan ka saamaxay waana la saamaxaya waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos sharciga ayo laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaalaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo sharcigu wuxuu ogolyahay oon saamixi karaa marka dembiga intaa la eeda intaa la joogto qofkii inuu xiran yahay oo dembiga uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyintan isu la saamax awooddaasaale qofkii dalka ma joogo ninetytree baa igoo hortaagan awood keligay aan sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay intiina mabaan diideen wax walba waan siisan lahaa laakiin waxaana qaadi karay xaaji cabdow qodobka aad sheegaysa igoo hortaagan ninetytree baa igoo hortaagan wuxuu leeyay dadka isku hay oo qofka dembi gala dembigiisa bagaa ku qabo haddii kale qof loo dembi ugelaya sheekh sida qur-aanka baad sheegtay da adalan kaa buusadee dee aayad qur-aan aad sheegayso adigu awoodo yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqist walow calaa anfusikum aw alwaalidayn aw alaqrabiin war qofku markuu dembi galo dee ku joogso jooji xataa hadduu naftaad yahay xatuu waalidkaa yahay xataa hadduu qaraada malow kaa qariya oo fakiir
أنا قهر كبير تكتر جدك مذحونا تين دوسك وحان قرار جدك وشرعي سبتعي وحان مجرد بلوين إياه أرقاني ساستان وار مرأي وحي شرعي بيو بلي هاي كنتي وحا إلهي بام هادلي آدنا وحا روشي الله ينان وحو وحو ناكسن نون قضان وصفي عنو دعان مذن مذحويني سفي عموان وشوابت هذه وقررني انت هورت هذا نوع عفيدي وكاقم هذا إلني وحن كلنا جزاك الله خير وانا نوق دون أرمو مربو ميل بيدي تاقي وانا لقيا با قف مالين كلمة دو توسنين اي مالين لقلوعاتو هدي قرنكا كوي قفك waxaan aaminsanahay in qofka qaranku weey bal waxaan aaminsanahay wixii sharci u yahay in qof walba ay dan u tahay wixii sharci u yahay qof walba dan bay u tahay kaanu kala hadlayno iyo anaga iyo adigaba dan bay u tahay haddii aanu dii qodobka ku wada soconay muddana la waday dhowr kulanna ka dhacay maantan halka ay taagan tahay dee waxay la tahay mid waa jirtaa madaxweyne anigu waxaan aaminsanahay oo tolkay ku leeyahay waanu adiga kugu leen oo anigu aan arkaya in maanta aanu qaadano qodobka atin inaanu qaadano qodobka atiri oo idankaas sida ugu sahlan maadaama ciidankii kale noo cafiday oo inoo cafiday ilaa wadaleenna aanu nana qodobkaa qaadano waxaanu qabnaa oo ragga meesha ima wada muuqata inaynan maanta qabiyo wax ah halkan aynan kala tegin marka koowaad waxaan la qabaa cawl faatax waan ku faraxsanahay cafiskaa guud ee uu siiyey dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay dhallinyarada ahaa ee warka khaldan sidaa uu idhaahdee loo sheegay cafiskaa guud waa soo dhaweynin waana ku faraxsanahay halkan dee waxaa fadhida erga badan oo reer ceel gaabaha oo arrintaa daneynayay waxaan ku celinayaa mar labaad hadal caataay waa liid haddii qaranku uu soo jeediyey talo inkastoo aan maanta xusbi ahayn ee aan reer ceer gaaboo doodayo ama nabadda aan raggii daadihinaya ka mid ahay waxa weeye go-aankaa waanu qaadanaynaa waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay qaranka ayaanu ka tirsannahay cabadtiku waa meeshiisa waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan kuwii dhisaynahay annagu kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay insha allah ilaahay haduu na gaarsiiyo kullibana maanta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisu maanta iyagaa nasiib u yeeshay inay halka fadhiyaan qarankana hogaamiyaan wixii qaranka dhib ku ana inaanu ka wada tashanno oo aanu ka tala bixinno oo aanu qaadanno oo aanu weliba si qadhaar u qaadannana waajib bay nagu tahay sababtoo ah wixii aanu la soconnay ee arrintaa cafiska ahayd haddii qaranku ka maagay waxa weeye sida ugu dhibta yar waxay haddii laba dariiq ay si soo kaa dhinac taag galaan waxaa la qaataa ka ugu dhibta yar leh waa dee wax diinaya kaamudana madaxweyne inkastoo aanu rag badan ishayno oo aanu isku hayno war dowladnimada iyo qarannimada iyo ha la taageero oo in ha la wado oo ha la dhiso haddana qodobka maanta si waxaan u qaadanaynaa si rasmi aan u qaadanaynaa sidii ugu dhibta yar ee arrintaa korleylka caare lagu xalili karana annaga iyo inta deegaanka ah
iyo intiina kale ee madaxda qaranka ah iyo taakuladooda ayaa noo taala waana qaadanaynaa wax la yidhi haddaad sidaad jeceshahay weydo dee sidaad ka maarmi weydo waa laga yeeshaa allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka koor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay aad baanu jeclayn laakiin sharciyo waxbaad moola baydhayiyo distoriyo waxbaad mala qabatay carabtina waxay tiraahdaa alwasta fuq alqaanuun taa inaad noo egtaabeen wastaba waa ka sarraysaa qaanuunka ayay nima geedaan carabtu waanu lahayn maanta alwasta fuq alqaanuun inaad daaban durin dee nagu diiday waxbadan adoo xeerinaya kolay intayadan aqbalka tiri waanu yeelay iga horreeyey ana aqbalay mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa kula raacay waxaadhi insha allah waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato biidnillahi alkariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kolay dee waa horaa loo sheego eeadaydu iska badnayd laakiin raggan odhan maayo waa ku raacsanaya waxaa loo lahaa war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydiin keyn aynu ku kala badbaadayna arrinkaasaas aynu ku qaadanayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waanu kula qaadanay arrintii aad nasiisay go-aankeeda waanaynu ku dadaalaynaa sidaa aad noogu doonisay inaanu ku dhammaysanno oonu ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn waana jecelahay dadku af soomaaliga si fiican unooba yaqaano turjumaadiisa waa ku adag marka hore laakiin arrinta daymka go-aamisay way noo caday waanu ku qaadanayaa arrinkaasi waana kusoo gabagabeynaya arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha sidaa aan ku ambaliyayn madaxweynaha iyo waxaan aad iyo aad ika mahadnaqaya odayaashiina waayeelka ee laba sano afar sano la dhowr intaa usoon jiray ee intaa wanaag doonay ee kolba shaydaan ka adeegaya inta la kala tuura haddana eedda iyo dhibatay la saarayay ee anugu wanaaggaa u socotaan maanta inu halka kaga tirayna in badan oo sharka jecela ay balaay ka sheegi doonto adkaysiga iyo garashaa dadka qaran aan raacdayna aad iyo aad baan ika mahadnaqaya qarankuna waa idin ogyahay annaga xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waa noo gudoon iyo rag naloo dhisay qarankii oo wax ku adan qaatay taasuun baana way kula isman karaan waxay u adkaanayaana waxa weye dadka idinka dambeeya ee maamushaan dhaqan ahaan suldaan caaqil oo wax badan badan oo macquul ahayn xasaasiyadu la keliyey waxaan ogahay dhibaatada jirta taa usoo maraynaya tooraba waa idinka mahadnaqaya cid waloo dhibaato la soo gudboonaatana inay sidaa yeesho oo danta qaranka ka horisanta kale ayaa tusaale u noqonaysaa suldaan maxamed oo uga mahadnaqayaao hadduu yidhi waan dowladda haddii hadday soo taagtayna waan qaadan dee qarankii baanu eegaynay ile anagu qol ahaan waxba umanaa cadaadinayna inaad qaranka inala eegtaanna waa idinka mahadnaqayna halkaanu qaadanay intaa aad qaateen waa isla xajirayna dowlad ahaan meel kaloo lagu wargana nabad in lagu guntado laysduul qaatana garan mayno waanu ila garabgaraynaa hagrashana waa naga wada